doorashadan uu doonayo hadda waxba kama jiraan. Intaasoo sanuu hayay wax muuqda oo waxyaala wadaya yaryar wax muuqda oo weyn uu qabtay ma jiro. Hadda muxuu ka doon weliga kursiga dhaxalbaa? Waxa la nin haddadkaba ka tolanayso kabihiisa leega. Waxa la waraabaa yidhi new waan iska daynay xoolahan cuni jiray markaa magaca lay bixiyo. Marka saaxiib barkad baa loo bixiyey, bulbushiina waa laga xiiray, deetana adhi baa loo diray, boqol adhi baa loo diray. Adhigii bar waa cunay, barkii kalena kala yaacay. Ismaaliye waxbuu qabtay sokeeto, wuxuu qabtay ma jirto. Wadooyinka baaba, adduunyada wada baaba, uska iyo dhaqan baabiin iyo uska iyo jeermi suuqii shiraqadan la mari karahay. Waxaan leeyahay maayarka Hargeysa ee Sooteeko ma rabno, doorana mayno, uguna ridi mayno. Shacabku wuu diiday, dalka waxa laalaya wuxuu u qabtayna ma jirto.